geerida allah u naxariistay maxamed qanyara afrax ayaa waxaa ka tacsiyeyay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud. warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya cabdicaziz riyale. madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud ayaa ka tacsiyeyay geeridii ku timid allah u naxariistay marxuun maxamed qanyara afrax oo ka mid ah siyaasiyiintii soo maray dalka. madaxweynaha dowladda soomaaliya ayaa war qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay in maxamed qanyara afrax uu ka mid ahaa siyaasiyiintii arrimaha dib u heshiisiinta soomaaliya gacan weyn ka geystay. sidoo kale xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore dalka ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday allaha u raxmadee siyaasiga maxamed qanyara afrax. maxamed qanyara afrax wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii soo maray dalka isagoo xilal kala duwan oo wasiir ku-xigeen iyo xildhibaanba soo qabtay, wuxuuna mar ka mid ah hogaamiyaashii ka jiray dalka Soomaaliya. maxamed qanyara afrax ayaa sanadadii ugu dambeeyey siyaasadda isaga fadhiistay kadib markii xanuun uu soo wajahay. sidoo kale waxaa jiray waxgarad, aqoonyahan, culimaawdiin iyo dad aad u yaqiina maxamed qanyara afrax oo dhammaantoodba u tacsiyeyey. cabdicaziz riyale, somali cable, magaalada muqdisho.